magaalada xidhxidh ee koonfurta gobolka Sool waxaa ku qulqulaya ergooyin kala duwan. Siyaasiyiin, ganacsato iyo madax dhaqameed ee qaybaha kala duwan ee beesha qabsanaysa shirkan oo ay qabsan doonto mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee gobollada Sool sanad jeexayn, waxaana lagu wadaa in maalinta berri uu ka furmo magaaladan shirkaasi. Madaxweyne Cali Khaliif Galayd oo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Lascaanood ayaa shir jiraad ku qabtay Saaka, waxaana uu ka hadlay shirkaasi. Ugu horreyn su-aal aan weydiinay ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa sidan ku jawaabay: arrinta ugu weyna hadda aan u socdaana waa shir lagu qabanayo magaalada la yidhaahdo Xidhxidh. Siyaasadeenni waxay ku milan tahay beelo oo kala heerheer ah. Beel reer Khatuma ah ayaa shirka leh, kulley arrimaha iyaga ay leeyihiin oo u gooniya, oo kuwa dhaqan iyo kuwa siyaasadeedna waa jiraan, kuwa ay dadka Khatumo ay la wadaagaanna waa jiraan. Shirkaas waa shir beeleed, laakiin arrimo dhaqan oo beeleed leedahay kuma koobna. Arrimaha nabadda iyo arrimo siyaasadeed oo xasaasiya oo beeshaana ay iyadu ka shirayso oo danahooda ah ta guud ee Khatumana ay la wadaagaan walaalahood yaa meeshan yaalla. Khatuma keligii la yidhaah meel isma taagi karto, beel Khatuma ka mid ahina dee danaheeda way sheegan kartaa. Danaheedu ay ku jiraana iyaka marka hore haani salkun bay ka unkantahay inay iyaku marka hore isla ogolaadaan, laakiin waxay wuxuu ku suurtoobayaan iyakoo Khatumo weyn ka mid ah, iyaka oo waxaynu eednayba weeye dadka dhulkan u dhashay, iyakoo beelaa intay shiraan inay ka bacdina Hargeysa tagaan ama Garowa tagaan. Laakiin arrintaasu arrin midha dhal badan keenaysa maaha. Waa laga yaabaa dadka hawshaa wada xoogaa inay faa'iida ah loo arko, laakiin aniga waxaa igu muuqataa arrimo siyaasadeed baa meeshan yaalla aan lagu dhawaaqin. Ay ka mid tahay heshiiska Khatuma la gashay Somaliland, taa in wax laga ogaado oo laga sii hadlo, oo waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood dadka majoritigooda 90% ama ka badan heshiiska way taageerayaan. Laba sababood awgood waxbayba ka dhadhamiyeen oo nabadda iyaka iyo beelaha ay walaalaha yihiin dariska yihiin wada degaan. Dagaalkii ka aloosnaa ee dad 100 qof ka badan ay ka dhinteen, dagaalkaasu hadda Ilaahay waa inaga joojiyey. Soomaalilandna door weyn oo ay labada isu keenista labada beelood aanu ka wada shaqaynay oo runtii gacan weynay ka geysteenna waa jirtaa. Mid daa'iyana qolyaha reer Puntland ama qolyahaas xuduudka xagga Isnaa iyo dagaalada ka socda, iyo hadda waxaa lagu soo heshiiyey mago in laysa siiyo sidii laysu siin lahaa waqtigii laysu siiyey. Mar aanu weydiinay doorka ay ku leeyihiin siyaasiyiinta deegaankan ayaa madaxweynaha waxa uu ku jawaabay: doorka ay siyaasiyiintu meesha ku leeyihiin, hadda siyaasiyiintu ma aha oo kuma eka nin xisbi ah oo la yaqaano waa siyaasi, nin maamul ama xukuumad ka tirsan waa siyaasi. Dadkii wada siyaasi bay noqdeen, kuwa makhaayadaha halkan weli magacyadooda ma kala barane shaaha ku cabaya. Dadkan adduunka waxaa mashquuliya hadda social media wax la yidhaah, innaka social mediaheena ugu weyn waa makhaayadda iyo warka lagu hayo. Siyaasad iyo dhaqan baa saal loo kala saarayaa inta la dhiliyaa xaggan loo kala dhigayaa ma aha. Waxaynu saa wax ugu kala, tan waa dhaqaale, tan waa siyaasad, tan waa arrimo diineed, tan waa arrimo bulsho. Waxaa loo yidhaahaa arrimo laga yaaba inay culus yihiin si loo fahmo wax looga qabto in la jajabiyo, laakiin jajabiska micnaheedu ma aha waad jabisayo siyaas. Arrinta dhaqanka laftiisa gundhigu waa siyaasadda. Arrintii haddayba nabad iyo dagaal iyo rabsho ay tahay, dhaqankuna door weyn oo muhiimay ku leeyihiin, laakiin siyaasadduna oo weliba markay ayna iyaka
كوا إس دعالما يا أيام كوا أكين إلى هايتا مركا أنا وهم قبى وحسياسين تمشي يمي ده هدي فولت ما دوكو ده قرسي بمي رباطة ماشان تالا أرن تنا الله إسكو هيا أرنمو كل ميديا ذاتي نوركو ده أماد هيسان أما حد الشركة مركا الله تغادو غاني سنبان شرا أنا ربنا أنا هنو حد كور دعو لكن وهم كورت شوين هاي باشا صنع هنا إياد اللفتي هاولي هيدا بوغتو كهشيان دور كمركا أي خاتمة كليهين إيو تلكود انترين وها خاتمة أنا المركا هاوشو دتال أي قاتل.